أما هانت الغاز تبيش اللي استعماله وقيمه ذو كل كورة هان شري لباتن دولار إما كواحانو كردقني هانتي غاز تاهايد يبيش اللي استعماله يي تضبا يطبان دولار سيدو كلا وحانو يدن قيمة دميس بلاران يدن عرقو سميني وبقول كيبا صدونا أديقا لغو استعماله أما أدب أقب كاللغو استعماله غازكا oo aanu aad iyo aad u dhiri gelinayno in dadka dhuxusha isticmaala ama dadka aan gaasta isticmaalin inay u jabnaato adeegii ay u fudaato adeegii inay qaataan waxaan u jabinay oo adeegan nagaarsii oo noo suurta geliyay waxaanu aasaasnay terminal gaasta lagu keydiyo oo aanu ka dhisnay magaalada Barbara ee dekedda ee ganacsiga kaydkaas oo ah kayd aad u ballaaran oo dalkeena iyo dalalkeena la shaarka geeska Afrika ku filan كاسا ينو سورتي قليي ومالقلين بمالقلين بدل لغو سميي الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وسلامتهن لمان حالكن اوغو هرين وحانك السلام ايا انغو شركة دا صوم كاس لمان با معاميشا شركة دا صوم كاس كاس كيدا اي ادي كيدا استعمالا سيدو كالوحان حالكن سلام ايغانو قدر يا شقالوينها صوم كاس ee ka shaqeeya shaqadaas qiimaha ay qaayaha badan ee sida hufan ee kartida lagu shaqeeya shaqaalaha halkan maanta wax faraxtiya oo aan idin ku yeeray oo mar labaadna idin kaan salaam ee media iyo maamulka sare ee shirkadaba arin aad iyo aad u qiimo badan oo aanu gaarsiineyno oo fariina bulshadeena gaar ahaan macaamiisha isticmaala shirkada Somgas halka waxa loo nabushaaro bushaaro waxaanu ku sameeyney maanta aan idin soo bandhigaynaa laba qiimo dhimisood oo aan ku sameeyney adeega aan u iibino to hore waxa weeyaan gaasta la isticmaalo ama haanta gaasta bisha la isticmaalo oo qiimahoodu kulka hore ahaan jiray $20 imaka waxaanu ka dhignay qaantii gaasta ahayd ee bisha la isticmaalayay $17 oo laga iibsan doono ejenada iyo shirkada iyo meel kasta oo ay taalo oo adeega laga qaadan jiray sidoo kale waxaanu iyadana qiimo dhimis ballaaran iyadana ku sameeyney oo boqolkiiba soddon ah adeega lagu isticmaalo ama adab agabka lagu isticmaalo gaaska oo aanu aad iyo aad u dhiri gelinayno in dadka dhuxusha isticmaala ama dadka aan gaasta isticmaalin inay u jabnaato adeegii ay u fudaato adeegii inay qaataan gaas ama agabkii inay qaataan gaasta lagu isticmaalayay oo halkii kulka hore asadkaasi uu ka ahaan jiray haanta in magaraysa gaasta lagu isticmaalo $17 waxaanu jibinay boqolkiiba soddon waxaanu ka dhignay $77 taas oo lagu tala galay in aan loo soo wareego dadka dhuxusha macna dhibka badan leh hafsan kala hayd oo gaas ka degdeg badan tahay ka nadaafad badan tahay dhuxusha dalkeena xaalufinaysa in laga soo wareego deegaanka inuu ilaalino ayaan waxaanu ka dhignay sida awgeed $77 haanta yar ee haanta weyn ka yar ee haanta labaada oo kalkoola la siin jiray 24 iyadana iyo agabkeedii iyo shooleedii qalabka ku xiran iyadana waxaanu ka dhignay $30 anagoo boqolkiiba soddon jabinay saas oo kale waxaanu u jabinay oo adeegan nagaarsii oo noo suurta geliyay waxaanu aasaasnay terminal gaasta lagu keydiyo oo aanu ka dhisnay magaalada Barbara ee dekedda ee ganacsiga kaydkaas oo ah kayd aad u ballaaran oo dalkeena iyo dalalkeena la shaarka geeska Afrika ku filan kaas ay noo suurta geliyay oo maalgelin badan lagu sameeyay waxaanu uga mahadnaqayaa maamulka Telesom Group oo mashruucaas ballaaran inoo hirgeliyay halkaasina waa ta sababtay inaanu gaas jabino kolka hore inagu gaas ugu sii jabnayn geeska Afrika ayaa haddana ay noqotay imika inaanu sii jabinay taas ayaa markaa magaraysa mid ah arrinta kale markaa shirkadu halkaa ku gaadhay waxay noqonaysaa oo maalgelinta iyo jabninta iyo adeega hufan baan u sameynaynaa inay shirkadu noqoto hormood geeska Afrika shirkadaha bixiya adeega gaaska sidoo kale waxaanu ujeedada weyn aanu leenahay waxa weeye inaanu ka hortagno deegaanka xaalufaya oo gaasta loo soo wareego kaasoo soo dhaweynayno cid kasto ka qayb qaadata ilaalinta deegaanka iyo way geed kasto oo markaa ma garanaysa inoo baxay badalkeena ku yaala waxa xaalufinaya oo yareynaya xagdad kasto dhuxul oo laga sameeyo ayaa yareynaysa sida darteed waxaan ugu talagalay ina gaasta agabkaanu jabinay gaasta aanu qiimeeda jabinay inuu badbaadiyo geedkii oo waxaanu leenahay halku dhiga ah isticmaala soob gaas oo badbaadiya deegaanka iyo geedka badbaadiya taas ayaan leenahay gaastu waa nadaafad gaastu waa degdegsiyo oo markaba cuntada ku karinaysa waqti badan oo boqolkiiba 70 bay waqtiga ku badbaadinaysa tumarkii iyo dadkii kale iyo hodheel iyo wax u shay walba way u fududeynaysa sidoo kale waa caafimaad
بوق قيقين هو بحياة عرضه أسمه كقاضي سا عقل روح مركا مجرنا سا إن مع مش هذا أنا أديك أنا قبنا إنه أنا دوينه رمان وحلقه لي أديكن قبل هذا يو يدق موينج حرمها حرمها سوم جاسة كوي هلا دكان هذا وكيل كيبيا سوبر ماركت ده إيش هذا كله باورتا دوية عدول بوالجه لي جاس تان ولا والجه سنية وحنو مركا أنا لا نهاي أديك جاس أنا في ذني يو برشة ده كأنه برا إنه أيضنا أدو قالية waxaan leenahay yidana ku soo dhawaada adeegan gaas wuxuu baahan yahay oo aanu shaqaalahay ugu arbinay oo u tababarnay inay qof kasto gaas ka soo galaya ama xilli kasto wax laga bedelayo laga bedelayo inuu badbaado noqdo oo dadka qof kasto aanu barno sida qalabka isku xirmaayo aanu barno sida ay u isticmaalayaan marka wax dareemaan adeeg la xiriirayaan tababarada aanu siino dadka isticmaala shaqaalahay aanu siinay kaani heegan baan u nahay waxaan leenahay ku soo dhawaada shirkada Somgas ku soo dhawaada qiimo dhimista qaaliga ay sameysay hoos aad loogu dhigay ku soo dhawaada maalgelinta iyo waxyaabaha ino soo galiyay waxaan soo dhaweeyayna cid kasto deegaanka naga la shaqeysa cid kasto oo marka ma garanaysa in ka qayb qaadata isticmaalka gaasta waxaan leenahay xafiisyadu waa idin diyaar meel kasto waa ka helaysaan xafad kasto waa ka helaysaan dukaan kasto agabka waa ka helaysaan qiimahaas iyo qarashka badan ee u galay inay deegaanka la badbaadiyo oo dadka gaasta isticmaali jirin ee dhuxusha dibka badan ku isticmaala ha soo wareegan kaas aanu baaqayna mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayna macaamishayada iyo media marka codkan gaarsiinaya iyo shaqaalaweynaha ka shaqeynaya maamulka iyo shirkada iyo dhamaan ba cid kasto hawsha naga qayb qaateen oo soo dhaweeyayna aad iyo aad baa mahadsantihiin wabillahi tawfiiq assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh